shirkadda Transfer Galaxy oo ka mid ah shirkadaha xawaaladaha Soomaalida ayaa sheegtay in hab cusub ay ku soo kordhisay qaabkii hore ee xawaaladaha Soomaalidu ay u shaqeyn jireen. Madaxa qaybta suuqgeynta shirkadda Mustafa Cismaan ayaa telefishinka Kalsan uga waramay sida ay shirkadiisu u shaqeyn doonto. Shirkadu bilaabay 2014-kii, waxay shirkadu ay hawl gashay 2015-kii, ilaa maanta way shaqeynaysaa. Magaca Transfer Galaxy waxaanu ku dooranay Galaxy waa adduunka, Transferna waxa weeye waa xawlaad. Marka waxa weeye muhiimad ahaan markaan isweydiinay maxaa adduunka oo dhan ka iibsamaya, maxaa Soomaali maxaa ka iibsamaya, adduunka oo dhan waxaa ka iibsamaya waxa weeye xawlaadii adduunka. Marka ma nihin shirkad kaliya oo Soomaali kaliya u shaqeysa, laakiin si adduunka kale oo dhan baan laftigeeda ka fikiraynaa in shirkadu wadan kasta iyo meel kasta laga heli karo, lacagtan laga dhisan karo, teknolojiyadda looga faa'iidaysto oo tallaabooyinka shirkadihii hore naga horreeyay qaabkay u shaqeynayaan inaanu ka fikirno bal wax ka bedeli karno. Marka taasay tahay fikirka nagu dhalisay inaanu wax ka bedelno oo uu helo qofku system si uu gurigiisa u joogo lacag ku dirsan karo, amaba isagoo waddankii jooga uu lacag maanta isu soo diri karo. Maanta inuu qofku noqdo xor isagoo gurigiisa jooga uu dirsado, hadday noqoto dhinaca qiimaha oo dhaqaale badan aan dadkii u waxayna. Marka qofka bilaadanka hadduu caafimaad qabo, ilaahay caafimaad siiyey, laba shay baa ugu muhiimsan. Labada shayna waxa weeye inuu waqtigana ka faa'iidaysto, dhaqaalaha uu haystana uu ka faa'iidaysto, ama uu dhaqaalihiisa uu wax dhigto. Marka dhaqaalihiina waanu seefkaraynay, waqtigiina waanu seefkaraynay. Waxaa laga yaabaa maanta marka haddaad Muqdisho joogto ama aad Hargeysa joogto inaanad helayn system aan sistemkayga ahayn oo lacag isugu soo diri karto. Berigii hore waxaad mari jirtay wadooyin badan, xafiis baad la hadlaysaa, dadna waxaad leedahay lacagta hebel ayaan ahay, lacagta halay soo dir, waqti badan bay kugu qaadanaysaa. Talabada meesha ku jirta waxa weeye maanta kaba soo qaad, haddii aad u baahato 5 saac habeenimo ama aad u baahato 11 habeenimo, inaanad helayn maanta meel aad lacag ka dirsato. Laakiinse taasna anagu xor kuu siinay. Waxa weeye maanta in hooyada ama ehelkaaga qof ka mid ah haddiiba uu xanuunsado ama uu lacag ku baahdo oo dhakhtarkii lacag uu ka rabo, wadadii aad u mari lahayd ma jirto. Wadada keliya maanta ayaa jirtaa oo Transfer Galaxy maanta ka fudud baa jira oo ah inaad adigu isxigto haddaad luuqadiina Soomaaliga haysato. Haddii aad caawin u baahatana waxaad taabanaysaa nala soo xidhiidha amaba contactas ayaa taabanaysaa. Marka qof marka telefoonka dirto lambarka loo kala leena maanta Ingiriiska oo kale marka joogto lambar loo kale Ingiriiska ah ayaad wacaysaa, kadibna wuxuu ku dhacay exaamtay haddii wax kaa qadran kuu saxaya ama hadaad caawinaad u baahantahay mate waa tiraahdo halkaa maxaan ku qorayaa ama maxaan u baahanahay. Insha allah iminka systemkaga markaad isticmaalayso wadamada qaarkood oo kale, hadda kaa soo qaad Holland oo kale ama marka joogto Vlan oo kale ama Sweden joogto, qofku bankigiisu dooran karaa oo toos lacagta uga bixin karaa. Marka waxaan isleenahay wixii shuruudihiina laga rabayna waan kasoo baxnay iyadoo aqoonina ay ku dhisan tahay. iminka marka insha allahu Yurub oo dhan wax rajaynaynaa in qof walba bankigiisa sida kirada guriga uu bixiyo ama layrka uu bixiyo inuu systemka u galo lacagta uu ku bixiyo ama inuu kaarkiisa ku bixiyo. Marka labadaasan isbarbar wadayna, marka bangi ahaan wax caqabada nama haysato, waxaana rajaynaynaa insha allahu laftigeeda cidii kale dhibaa ka haysato ilaahay uu fudaydiyo. Laakiinse anaga wax mushkilada arrintaa naga taagane maanta ma jirto. waana waxaan isleenahay waa kaga duwantihiin shirkadii waqtiga badan ee hore soo jiray.